Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Soomaaliland Mudane Siciid Suluub Maxamed oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maayirka magaalada Boorama ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey siilada xoolaha ugu weyn magaalada Boorama. Wasiirka oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda maamulka gobolka ka degmada Boorama ayaa si wada jira u soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismahani iyo qalabka casriga ah ee la dhigay. Dhismahani casriga ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay dowladda hoose ee degmada Boorama oo hormuudka ka yahay maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame. Intaasi kadib waxaa qabsoontay madal si weyn loo soo agaasimay, isla markaasina kulmisay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama iyo bulshada ku nool magaalada Boorama. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawdal Mudane Muumin Muuse Ducaa. Maanta farxad gaara bay ii tahay aniga, sababtu waxa weeyaan wuxuu Ilaahay igu simay maalintii halkan aynu dhagaxa dhigaynay siday ahayd, iyo maanta oo aynu xadhigga ka jarayno oo ay dhammaatay shaqadii halkan ka socotay, taasi oo muujinaysa shalay halkaynu taagneen iyo muddo sannado kadib waxay noo qabsoomay. Waxaa la yidhaahdaa afaan garaabin Islaam kuma yaallo. Waxaan ka garaabaynaa shalay waxay ahayd iyo maanta waxay tahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa qaranka Soomaalilan meel buu ka yimiday, hiigsina wuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa noloshuna meel bay ka bilaabantaa, qofba inuunbuu ku daraa. Waanu qori isku dhiib. Waxa maanta taariikhdaasi iskale cid kasta oo qayb ka qaadatay sidii halkan loo soo gaari lahaa. Nolosha wuxuun baa dhinaanaya, laakiinse inta qabsoontay haddii aynaan ka mahadniqin oo aynaan Ilaahayna uga mahadniqin, ummaddii qabatayna uga mahadniqin, dee inta dambana iman mayso. Waxaan rajaynayaa inaynu dareemayno maanta halka aynu fadhino in maalintii dhagaxa la dhigayay sidii uu sheegay Daahir la taagnaan kari lahaa aniga iyo agaasimuhuba waan joognay, oo dhagax dhigga maalintaa xay baanu ahayd. Laakiinse maanta 10-kii markii aynu nimidnay ilaa maanta 3-dii galabnimaynu joognaa, waxay noo saamaxay dee farxadda iyo reyreynta aynu u qabno iyo baahida aynu u qabno waxa ay noo qabsoomay. Waxaan rajaynayaa in maanta aynu la wareegayno deyrkii oo inoo xidhan sayladii xoolaha Boorama, meelihii xooluhu biyaha ka cabayeen, suuliyadii, meelihii xoolaha laga rayay, meelihii xoolaha lagu karantinimeynayay, veterinary lab-kii oo qalabaysan, dhammaan waxa dhammaystiran maanta sayladii xoolaha. Waxaa kaloo rajaynaynaa in maalin kale oo maanta ka wanaagsan aynu wada joogi doonno, waayo noloshu way socotaa, qofba inuunbuu ku daraya. Waxaan rajaynaynaa dadka inaga dambeeyaana inay halkan ka sii hanba qaadaan. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo u soo dhabar adeegtay in maanta halkan aynu soo gaadhno. Waxaan dareemaynaa inay waxyaabo fara badani dhiman yihiin, laakiinse koobka inta ku jirta ayaynu arkaynaa maanta. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaynu gaadhno, aynu gacmaha isku qabsanno. Waxaa jira cycle baa jira, sida la sheegay, dee kulli waa laga shakiyey waxqabadkii halkan. Waxqabadkuna isma qariyo. Waxa la qabtay waa wax muuqda oo la arki karo sida ay dadku arkayaan. Cid kastii oo qabatay iyo cid kastii oo hawsha ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa. Wixii ka dhiman hawshaana waxaan ka rajaynaynaa ciddii hore loo qabatay iyo ciddii kastii ee wax ku darsan karta in ay wax ka qabato. Ninba maalin unbuu dee wax qabtaa, ninba maalin unbuuna joogaa. Ku maalin la dhigax dhigayay joogay, ku maalintii la furayay joogaa. Saasun bay dee tahay, ninba maalin unbuu joogaa. Cid kastii oo hawshaasi ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Siciid Suluub, soo dhawow baan leenahay waxqabadkaad noo samaysay. Mid ka mid a bulshada ka ganacsada sayladani ayaa si weyn ugu ammaanay waxqabad. Horta waxa alxamdulilahi maayarka degmada Boorama 7 cisho markuu joogay buu noo yimid. Dumarkii halkaa joogay iyo hooyooyinkii iyo cadceeddii buu adkaysan waayo, yidhi war maxay nii qabta. Sidii buu tusaale kaga qaaday, allaha la garab galo, waan u hambalyeynayaa maayarka iyo guddiga degmada Boorama ee 7 cisho iyagoo joogay ka damqaday dadka cadceeddaa jooga ee cashuurta laga qaado. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wax badan baa la qabtay, wax badan baa la qabtay. Sayladu maanta iyo qofkii garanayaayba waa tusaale badan.
wax badanna waa la qabtay waxna u dhimay halkana fadhin oo kale xoolahi geeli halkani waa halkii ariga loodiiba hadhan halkii dadku ku nasanayeen alxamdulillaah intaasina inaan noo suura gasho ayaan ilaahay ka rajaynayaa golaha deegaanka ee degmada boorama ee hadda jooga boqol sano ka hor ayaa sayladani ilaa ay iyagu koobka ay ku qaadeen aad baan uga hambalyeynayaa maayar baradhe iyo tiimkiisa dhinaca kale naagaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga somaliland dr axmed cali maax oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu istuul taagay ilaahay baa marka hore mahadleh hawshanna waxaan doonayay inaan in yar ka taabto marxaladii ay soo martay may sahlanayn in alaabtan isku qafilan ee ka kooban wixii looga baahnaa sidii loo heli lahaa cad iyo caano badqaba oo nadiif ah marxaladihii ay mari lahaayeen oo dhan oo isku qafilan ayaa waxa ay u suurta gashay ama nasiib ay u yeelatay magaalada boorama waxaan aada ugu hambalyeynayaa uguna mahadcelinayaa maayarka degmada boorama oo u guntaday in howlahan oo dhan laysugu koobo meel qura oo leh caafimaadkii xoolaha iyo sayladii xoolahaba runaantii farxad weynna way ii tahay anigu sababtoo ah aniga iyo ugudambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga somalilan mudane siciid sulub maxamed waxaana uu goobta ka sheegay shacbiga reer booramana waxaan u hanaynaynaa mashruuca u hirgalay ee tacabkiisa lahaa ee laga soo waramay ee sayladda isku dhafan ee wixii looga baahnaa caafimaad xoolo iyo maxay ahaydey daryeel xoolo iyo baadhistii hadday tahay shaybaarkii iyo hadday tahay xanaanadii iyo hadday tahay dhakhaatiirtii iyo hadday tahay dawadii hadday tahay harkii hadday tahay biyihii intiiba laysugu daray horaa loo yidhi wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan halkan maalmaha hore sidaa la sheegayaan sahminaynay dad baa kolli yaalyaalay dhismihii shaybaarka iyo qalabkiisii xaruntii karantiinka ee boorame iyo wajaale iyo dhismaha xafiiska xanaanada xoolaha ee dila cabdirasaaq cumar maado uliyo telefishinkii CBA boorame.